هدي عن أهلها خوف وح إسكو أو كله أما هدي عن أهلها خوف تهون كجرو لب كان مدعلين أيه كايس أنت كبر مقالك مروي صوت ما دابن كرو يعني محاولة هدا وقالها إن ليس صعده يا دونك حاول حن موقت عذو وحب قلبسن وحب السمينين قفن أعلن التاجر أنت لو صور ليس كدلو محن محن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دقالي قهوة حذير الجنة ذوك عفمات خوي مانتي نتا مقال كان نبضي ناكو داودون تان وغهرين بقى سيدة حبقلو كنسا أقارنو سبسكرايب سارسيو في المقال كان لايقري قايبتكم التيق مقال كان وحكري لذنو نبوذاك واي هاي سودة بقى ده مقال كسر سيدة كسو أركتين بقى مقال كان ومقال كوان عروين أو قهدلو سيدو كلا أهلو ذاقو نورال كان أسد حاجيو ما دام ما أنت إكو بيغن تاي طويل وقتنك بشا أغسطو عن بشا ديدات وإستغا هو أهمالين قاسة وأهمالين تي لويدي سلوغود وهي سمركا سينة كو قصبتي إن غاريغا سعوريان كا أوكو أرورو إن قفك بالأدن كوحا أغوري وكفي كيرور تحاوا مصعو كرتا قفك لو لو كترو إسحان كو مسامين يعني وحا كل حالقة توقف توس نفتك ولا فيو معايا لقف لو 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 كو دينا كو سعت قفك سوحو كو أغلي عمالان أسد كولي مكو مدالان سيدان nin dhalinyaro ah oo socdo oo shaqeysto oo photography ah oo magaalada marko ka shaqeysto aan jiray oo mataqaana dadka sawirada ka qad qaado yaani arimahan asad inuu youtube galo oo cameraman noqdo hadda ma bilaabin waligii soo aan jiray marka asad qofkii qisadiisa aan la soconin ee 2012kii waxa ku dhacday qisa ah in la dhaawaco oo goobtiisa lagu soo weeraro oo uu ka shaqeynayay marka bil kasta xilligan oo kala asad u daal degaa asadna waxyaabo lagu xusuusan kara lama xaqiiqay in kara lama xaqiiqay waxa kamid ah dhalinyaro badan oo shaqo u sameeyay maanta oo magaca asad ku soo caan baxay la dhaw team 27 yaani 27 kii la dhaawacay oo magaca daray 27 agoost waa markii la dilay isaga laakiin isaga wanaag ku bedelo wuxuu sameeyay team dhan oo maanta youtubers ah oo isaga la aantiis maba jir leh ma teamkaas marka waxa daawadoona muuqaalka aadaba nambar uu soo dhigay oo ku xusaayo maalintii la dhaawacay oo maanta ku beegan kadibna faalada ka bixi doona insha Allah noo bilaaw muuqaalka noo bilaaw waxyar muusikada koobraad leedahay isaga xataa qolada koobraadku ay ka xireen inuu arki doona rajayna laakiin marka muusikadu iska gudbinaya maxay lana xataa dib ay geysan kartaa muqaalka waxyar gudbiye bal maalin ka horeeso 27 agoost sax yaani ujeedin habad yar oo saan u kuleeyay yaani inkastoo habad photoshop ay tahay laakiin habadahaasi waa kuwii Louis oo ku wayast maalinta 27 maalinta ka horeysay ee xilligan 26 agoosto waxay familygii asxaabta ay ii sheegayeen inaan ahaa qof aad iyo aad u faraxsan oo waxay igu kaftami jireen maxaa maanta sidaan oo dhan aad ugu faraxsan tahay walaa xanuun waay 27 agoosto yacni geli dambe la laabacay saafilaayo laakiin wuxuu leeyahay gelinimadii hore oo kale aad u faraxsanahay xilliga la laabacin ka hor Louis waa qabe qof dhammaystirno ahaa waxaan la wadaagayaa sawiraan saa u jeedaan isagoo yar oo caadi u taagan oo mataqaana Louis lagu isku taagan xanuunkeeda leedahay walaa waxaan ahaa qof bulshada aad loo dhaxyaqaan waxaan ahaa qof iska afgaaban oo maskiin oo ixtiraam badan oo aanan dadka ku xad gudbin waxaan ahaa uu leeyahay qof ixtiraam badnaa yaani dadku ma xad gudbi jirin yaani ninkan asoo dagaal ku jira lama dhaawacin waxa la dilay isagoo meeshiisa iska joogo dadka sabiraanta ka qaad qaada iska shaqeysanayo ayaa lugaha lagu dhuftay yaani ma aheyn askari dagaalamaya qoray wata ma aheyn qof dowlad u shaqeeya ama hay'ad u shaqeeya ama NGO waxyaabahaas u shaqeeya yaani dowladda ogtiin dowladda la beegsada waxa u shaqeeya hay'adaha iyo asaga intaasba ma uusan ahayn waxaan ahaa qof ganacsaday sabirada uu soo dhigayo waa kuwii markii uu magaalada hadda idin sheegay marka la dhaho joogi jiray oo ka shaqeyn jiray waa asad aanan shakhsiyan aan aqaan u ahaa yaani in fiican u ahaa this guy waa taqaanin kulli magacisina sheeg muhiim ah ninkaan sharaxay asad waa taqaanin ki dhaawacay waaye dee waa taqaanin yaa midin sheega dowladda u shaqeynayeen waxba ma uusan ahayn ish station road ku joogay fotodaas uu iska joogay family ahaana yani waa dad
aad loo yaqaan fowtada iyo sawirada dadkaas xilligaas gobolka dhanba laga yaqaan sawirka dugsiga sare shahaadada hata isaga ay yaqaan ana ninka dhaawici doono dugsiga sare shahaadada isaga u daabacay yaani dugsiga markuu kasoo qalin jabiyay shahaadada waa la daabacay saagtii ninka nin gacanta u fadhido waxyaaba photographic iyo waxyaabaas ka xamaashto aan fahantay marka ninka uu sameeyay ayaa dhaawici doona ajaaib hanuun leeda walaa adigoo heesto sawirantaada yaraanta adigoo lugaha ugu yaalan hadana hadana qof mutaqaana naafa ah hanuun waa walaa marka dibkaani u dhacay waxaan ahaa 18 jir waxaan ku haminayay inaan nolosheeda heer sare aan ka gaaro waxaan ku haminayay wallahi waxaa dhigi karaa da'da xilliga ugu fiican waa 18 jir oo ay markii dhaawacaas ku dhacay 18 jirkana de xilliga ugu fiican dhalinyarnimada wax la qabsado oo ma taqaana qofka dhalinyarada magaaladiisa inuu ku soo wareego socdo shaqeysto xilliga uu jecel yahay waay yaani marka taa qof oday la dhaawacay iyo cunug yar oo hadda soo baxay iyo cunug 15 jir iyo nin 20 jir waqtigaas waa kala duwan yihiin macna different taa u dhaxaysa waa waqti kala duwan wax ka xun malaan 18 jirka dhibaatadaas kale inay kugu dhacdo marka asad kulay ilaahay wanaaga kugu bedelaa kulay wallahi adduunkan dhib ku aragtay inaan ganacsigeyga aan horumariyo waxaan ku haminayay in talaabadaas talaabo ka weyn baa aan sameeyo waxa ii muuqatay nolol aad iyo aad u qurux badan macnaha saa ku sheegbo waxaan ahaa xilligaas ama maalmahaas waxaan ahaa qof aad u faraxsan markaa fiirisid sawiraantiisa hore farxadda ka muuqato isma dhahaysidba ninkaana dhibaato noocaas ku dhici doonto that's why loo dhahay meel lagu soo jiro ma ogide yeah every time be ready hadii aan ahaan lahaa qof wax isku og oo kale ama hadii aan ahaan lahaa qof tuhun ku jiro dhibkan ma dhicileen oo meesha ayaan ka carar lahaa lacal hadii ay jir lahayd inaa wax isku og lacal ayayayo guys intaa ka badan sida muuqaalka murugadiisa oo tama daaban karo yaani wuxuu hadda ogaa lahaa in liisoo socdo ya adduunka waxa wuxuu moogtay adoo waxba galabsan waxba sameynin qofna aadan ataagalay inta lagu soo weeraray liska dilo yaani qofka is-og wuu ilaali karaa haddaa maanta li dhowraa kugu soo socdaa waa ilaali karaa waa ilaalinaa inkastoo nafta ilaahay hay karo laakiin waa taxadaraa macnaha laakiin adoo goobta shaqada isku joogo cidna wax ka galabsanin cidna wax aadan ka sameynin albaabka la soo galo dhagdhag hal u siiyo adoo waxba sameynin de dowladna u shaqeynin walaa dhibkeeda leedahay asadba ayaa marka muuqaalkan kooban la wadaagayay la qaybsanayay murugada walaalkan kaliya inuu garigiis murugooda maaha maanta oo kale qof kasta waxa waa inuu la dareemo waayo marka aad u maasantiin idinkan qaybta commenti ilaahay uu awoodo inuu laguusu soo celin ilaahay waxba lama maanta asad in laguusu lugood oo caadi u istaajiyo ilaahay marka horeba isaga awuuray haddana in isagii laguusu u soo bixi ilaahay uu awooda marka uu soo duceeyay asad commentiga inuu ilaahay laguusu u soo celiyo dhixis lixaadna uu dhameystiro insha Allah waxaan leeyahay maxsalaam